munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee Garoow ayaa uu Xilkii uu kula wareegay wasiirka Xigeenka Cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo ka mid ah mas'uuliyiintii dhawaan u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland mudane sida Cabdullaahi Dani. munaasabadda ayaa waxaa goob joogay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland wasiirka wasaaradda maaliyadda gudiga dowladda Puntland u xilsaartay kor joogteynta xilwareejinada mas'uuliyiinta cusub iyo madax kale hareeraha gudiga dowladda Puntland maxamuud xasan oo cusmaan oo ka mid ah gudiga dowladda Puntland oo xilsaartay xilwareejinada ayaa faafayeen ka bixiyay shaqada gudiga iyo waxyaabaha ay xilsaaran yihiin gudigan madaxweynaha ayaa soo magacaabay madaxweynaha ku-xigeenka ayaa soo magacaabay si hay'aha xilka madaxweynaha waajibaadkooda shaqada waxa weeye inay xilka u kala wareejiyaan wasiiro wasiir ku-xigeenno wasiiro dowladeyaal iyo agaasimayaal hadda waxaan maraynaa ilaa 12 institution baan hadda soo marnay oo ilaa shalay aan xilka u kala wareejinay maanta waxaan joognaa wasaaradda maaliyadda wasiir ku-xigeenka xilka wareejinaya waxaa rabaa inuu insha allah usoo gudbiyo iyadoo aaradeedii ahaan usoo gudbiyo xogta uu wareejinayo oo dhan dhamaystiran insha allahu wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Warsame Qowdhan iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cali Cumar Arshe ayaa xilka la kala wareegay iyagoona munaasabadda hadalkana ku kala dambeeyey waxaa sharaf weynayaa inaan maanta oo taariikhdu tahay 9 Abriil 2022 xilkii wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda aan ku wareejiyo wasiir ku-xigeenka dakhliga ee cusub ee wasaaradda maaliyadda mudane Cali Cumar Arshe wasaaradda maaliyadda 2 sano ayaan joogay waxaan ku faraxsanahay in nidaamka shaqo ee wasaaradda maaliyadda uu wax weyn iska bedelay anigoo qayb ka ahaa kooxdii guulaha isgaartay marka ugu horeysa waxaan mahadcelinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Wasiir Cabdullaahi Dani oo runtii ku-xiro madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cali oo isiiyey opportunity-ga kan maanta aan idinku hor fadhiyo inaan ka mid noqdo dowladda Puntland golaheeda wasiirada taasoo aan filayo inaan ka muuqan doono khibradayda iyo aqoonteyda labadaba waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo intii ka soo shaqaysay maamulka Puntland ee dowladda Puntland gaarsiisay heerka maanta ay joogto wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shiri Cabdi ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda isagoona waxqabadkiisii hore ku ammaanay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda halka wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyaddana uu rajeeyay shaqo wanaag inuu shaqada wax ku soo kordhiyo waxaan rajeynaynaa wasiirka cusubna inuu Cabdi oo kale noqdo erayaha idinkiis wasaaradda shaqadeedu waa in lacag la raadiyo oo dakhal la raadiyo inta ugu badan kabacdina dakhliga priority loo sameeyo siday ukala mudan yihiin loo bixiyo idinku waxaa mas-uul ka tihiin wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha abshir ugu weyn yahay ugu maraysan yahay waxaa mas-uul ka tihiin dakhliga in meel walba aad ugu tagtaan nidaam walba aad ugu tagtaan sidii raggii hore u shaqaynayay adugu haddaba cusub tahay aad labalaatid oo aad noqotid inta aad cusub tahay in aad aad iyo aad uxawgelisaaneen si dakhliga loo soo saari lahaa barnaamijkaasana waa bilownimaan lawayd haddana waynu wadaynaa dirabnawaynala wadayaa inta sanadkan ka dhiman inaynu dakhliga si fiican uga shaqayno Shina Cabdi Axmed warbaahinta dowladda Puntland Garoow.